سلامك بعدي حقيقة مانتا أهمية هالكان عن يسون نمت أو هينا ندعي إنه ولا القرن كان قالك وها إلهي إنه غبر إنه جنة دي فردوس كورابيو أنا كنا عن إن عن هالكاس وضع صعنة حسوس إنه دريننا قف كنقوينا مسؤولية دي نجسارنت وعهد إن ندعي إنه una sheegno shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka halka ay isugu yimid in qofkaas uu waha qof qaali ah ee qarankan iyo umadaan Soomaaliyeed uu wax weyn ku soo kordhiyay sida lagu yaqaan ciidamada qalabka sida Faarax wa Ays dowle wuxuu ahaa sarkaal dalka naftiisa u horay kana shaqeeyay in umadaan Soomaaliyeed ay nabad ku noolaato sharaf ku noolaato dalkeedii iyo dadkeedina ay difaacato waqti geliyay kulay odayaashii iyo saraakiishii la shaqeeyay intaan ka dhageysanay waaye iyo intaan hor uga maqli jirnay taariikh ahaan in dalkan uu cadawga uu sanqaanta u galin in dalkan sharafkiisa karaamadiisa kor loo haayo dareeskaas oo gashtay shaqadii uu gashtay inuu ka dhameeyay oo maaragta meel ay dad uga jeedaan iyo meel aan dad uga jeedin oo badan oo ugu soo xidmeeyay dalkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad la ilaahay subxaanahu wa ta'ala jannadiisa ka waraabiyo annagana ilaahay subxaanahu wa ta'ala gadaashiisa ma fidneeyo aan maaragta ducadaas iyo maaragta dardaarankaas kadib shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan madaxda qaranka waxa laga rabaa in dalkan dadka naftooda u horay inaysan dadku la sinnaanin in taariikhdaasi buugaagta lagu qoro gaar ahaan buugaagta ciidamada qalabka sida kulay generaladii ayaa halkan joogo buugaagta ciidamada qalabka sida loo qorayo in lagu daro taariikhdiisa iyo ahamiyadihii iyo meelihii uu soo maray si jiilka soo socda iyo kan haddii joogaba ay uga faa'iideystaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.